برصابك قبل كسناك محمد أحمد عالي تيمبر ويا ساكا حبسك أو تحابي كو حجان نبوه قابيني يو وزير الدولي يوري وسارة دقا شاندقا سومالي لان عبد الرحمن أحمد إسماعيل سيمودي إسلامركا سنا وزير الدولي يوري معدنتا حيلي قيمة حوين سيلا يو إذا مدى بوليسكا قبل كسناك ومركي ليا برصابك قبل كا يا كوحدنا جانبكا يو وزير الدولي يوري قا شاندقا قبتي حيلي كسوقنا يينا حارونتا مامولك قبل كسناك وحين أو تحابين saldiga dhexe magaalada ceyr gabo kooxdan ajaanibka ayaa ka koobnaa 4 qof oo dhalasho ahaan ka soo kala jeeda dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo China waxayna haatan ku jiraan saldiga dhexe magaalada ceyr gabo dhanka kalena barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Cali Timber oo aan khadka telefoonka kula xiriiray xilli uu ku sugnaa deegaanka Jiidali iyo gobolka Sanaag ayaa Star TV u sheegay in amarka lagu xiray dadkan ajaanibka iyo wasiir dawladda hore ee macdanta uu yahay mid ka yimi madaxda sare حكومه الصوماليلاند دوله سرا مسان محمد عبد ها امرك دوله سرا سو بخيساي ها انا غسار يا قبا كواحد رسي نو عارف سو كلا واحد جرا waxa jira ajaanib hore oo yana xabsiyada ee ceergaabo ku jira oo yana qaar goobo macdaneed lagu soo qabtay iyo kuwa kale marka gobol ahaan iyo dowlad ahaan maxay idin ka qorsheysan ajaanibka kullana qoraan waan isku gudbinayna xaaladaha waxaa soo galay dadka soo galay ka socda buuraha waa maxay ujeedada ay u socdaan dadka ajaanibka ah ee saaka la xirxiray raaxada ay u socdaan buuraha socdaan sahabna aleen jeen ugu dambeyntii fariintaad u diraysay dadka ajaanibka iyo dadka wada maxay tahay gudoomiye ilaa go'aan dowladeed oo xas meel ga soo saariyo buuraha xagaleeyay cid loo geeyo suudaan ku soo lugay way aad dad maasan tahay gudoomiye abdirahmaan ahmed ilsar star tv magalada ceyr gabo